kulan aan daawadayaal halkan wadanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka qodobada warka aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya Fahd Yasiin Haaji Daahir talii hore ee hay'adda NISA oo dacwad ka gudbiyay gudiga doorashooyinka ee FIT taas oo ku aadan kursiga hub 86 ee Fahd Yasiin uu koristaagay Roble sidoo kale warka waxaad ku dhigaysan doontaan waxa kulamo xasaasi ah ay ka socdaan magaalada Baydhabo halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor hadaba natiijada laga filan karo kulamada Baydhabo ka socda ayaan warka idinku soo gudbin doonaa iyo ra'iisul wasaare Roble oo la sheegay in uu diyaar u yahay inuu raali geliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Lafta Gareen si hore loogu sii ambaqaado arrimaha doorashooyinka waxaa sidoo kale warka qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay ee bandowga lagu soo rogay xerada xalane iyo dhaqaaqyada ka socda halkaas ayaan warka idinku soo gudbin doonaa sidoo kale waxaa daawan doontaan Francisco Madeira ergigii laga eriyay dalka Soomaaliya xisad ka dhalatay oo meel xun gaartay iyo wararkii ugu dambeeyay ee filla Soomaaliya gaar ahaan labada xafiis ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa sidoo kale warka idinku soo gudbin doonaa qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay aad daawan doontaan halkan waa dhanka rukumi si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee warka taliyihii hore ee NISA Fahd Yasiin Haaji Daahir haddana ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Farmaajo ayaa dacwad ka dhan ah gudiga doorashooyinka heer federaal ee FIT waxa uu gudbiyay maxkamadda sare ee dalka isagoo ku dacwoonaya in kursigiisa si dulmi ah looga hor istaagay sida ku cad qoraalka warqadda ku qoran Fahd Yasiin ayaa FIT waxa uu ku eedeeyay inay si sharciga aan waafaqsanayn ay u hor istaageen kursiga hub 86 oo dhawaan lagu soo doortay magaalada Baydhabo waxaana uu ku doodayaa in dadka iskale kursigaas matalaadiisa ay u wakiisheen Fahd Yasiin sidoo kalena Roble uu dagaal kula jiro Fahd sida dadka kursiga ugu hor istaagay taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahd Yasiin ayaa waxa uu qabsaday qareen u dooda waxa uuna sheegay in kursigiisa si degdeg ah loogu fasaxo waxa uu isku dayayaa in maxkamadda sare ee dalka ay go'aan gaarto kursiga hub 86 runtana loo sheegay Roble iyo sidoo kale gudiga doorashooyinka ee FIT kuwaas oo hor istaagsan kursiga Fahd Yasiin Haaji Daahir kursigaas waxaa la og yahay in hore ay u fasaxeen gudiga ee khilaafaadka doorashooyinka kaas oo loola laabto haddii kuraas muran uu ka dhasho hore ayuu fasaxeen waxayna sheegeen in habraacyada saxda loo maray kursiga Fahd Yasiin sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan xafiiska madaxweynaha ayaa waxa isku dayaysaa sidii loo aqbali lahaa kursiga Fahd Yasiin Haaji Daahir qaybna ugu noqon lahaa kuraasta la fasaxay sidaasna uu ku qaato shahaadada xildhibaannimo iyo ID kaarka xildhibaannimo qaybna ugu noqdo mudanayaasha u tartamaya gudoonka baarlamaanka Soomaaliya oo la ogsoon yahay in Fahd Yasiin uu socdo gudoomiye ku xigeen koowaad ee baarlamaanka soo socda gudiga xalinta khilaafaadka hore ayuu fasaxin kursiga waxaana sidoo kale warqad codsi ah ka heleen gudiga doorashooyinka SID ee Hirshabeelle kuwaas oo sheegay in habraacyada saxda loo maray kursiga Fahd Yasiin Haaji Daahir ee lagu matalo ama ay iska leedahay beesha reer oo xasan waxaana sheegay in gudiga SID ee Hirshabeelle kursigaas uu yahay mid saxa habraacyadii saxda loo maray si saxna loo doortay si darteedna ay ka codsanayaan gudiga FIT in kursiga ay fasaxaan laakiin FIT ayaa kursiga hor istaagsan kursiga hub 86 waxaa si cad ugu dhagan gudiga doorashooyinka heer federaal ee FIT iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble kuwaas oo doonaya in gabi ahaanba tartanka gudoonka baarlamaanka inay ka reebaan Fahd Yasiin kadibna kursigiisa ay fasaxaan dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka waxay rumaysan yihiin in arrinkan uu ku lug leeyahay kiisaskii u dambeeyay ee dalka ka dhacay sida kiiska Igraan Tahliil iyo sidoo kale kiiskii xildhibaaneed Aamina kuwaas uu doonayo ra'iisul wasaare Roble inuu ku hor istaago Fahd Yasiin dushana uu saaro sidoo kale Fahd Yasiin ayaa waxaa jirtay dacwad hore loogu gudbiyay xeer ilaalinta kaas oo ah dilkii hore loogu geystay sargaalada Igraan Tahliil oo ka tirsaneyd ciidamada NISA laakiin go'aan ka soo baxay xeer ilaalinta ayaa waxay ku sheegeen in haba yaraatay wax dambi uu sameeyay Fahd Yasiin sidoo kalena ay u fasaxeen inuu qayb ka noqon karo doorashada dalka sida darteedna ugu soo guuleystay kursiga beeshiisa uu ku matalo ee hub 86 laakiin dagaal ka dhexeeya labada xafiis ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha ayuu qayb ka yahay Fahd Yasiin oo jira dhanka madaxweynaha taas ayaana keentay in Roble caqabad uu ku noqdo kursiga Fahd Yasiin dhuuntana uu galo isagoo sidoo kale salfaday saddex kuraas oo ka mid ah kuraasta laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed taa oo ka caraysiisay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Lafta Gareen oo markiiba go'aan ka qaatay doorashada dalka isagoo sheegay in qayb uusan ka ahayn doorashada uu maamulayo Roble waxa uuna sheegay in gudiga FIT gacanta uu ku hayo Roble beejkoodana isagoo uu maamulo waxa uu doonana uu ku soo qoro
waxa uu meesha ka saaray in wax awood u leeyahay gudoomiyaha Fiid Muuse Geelle kaas oo ku sheegay nin la haysto oo laga maamulo xafiiska ra'iisul wasaaraha arada ka dhalatay maamulka Koonfur Galbeed go'aankii lay gaaray saddexda kursi ayaa waxa ay keentay in shaki fara badan la geliyo dhameystirka doorashada waxaana markiiba ku baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor kaas oo hadda bay dab ku sugan halkaas uu kulamo la qaadanaya xilibaadan laga soo doortay deegaanadaas iyo sidoo kale madaxweynaha lafta gareen isagoo ku qancinaya in xilibaanada qayb ay ka noqdaan doorashada si loo gabagabeeyo shahaadadooduna ay qaataan laakiin lafta gareen ayaa ku dhagan hal arin taasoo ah in la fasaxo kuraasta laga haysto Koonfur Galbeed ee saddexda ah kuwaas oo ay ku digdo doorashooyinka sheegeen in doorashadeeda dib loogu laabanayo danka kalena isla baydhabo intaan ka bixin qorqor iyo wafdi oogaamini ayaa ku sugan baydhabo waxaana halkaas uu joogan sida ay u qancin lahaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdiciise Laftagreen warar hoose wala dhaanka wararka waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Roble Xiriir ay wada sameeyeen qorqor ugu dambeyna Roble loo sheegay in uu fasax saddexda kursi ee Koonfur Galbeed waxaana wararka intaas ay ku dariyaan in Roble warqad raaligelin uu u qori doono Cabdiciise Laftagreen madaxweynaha Koonfur Galbeed si hore loogu sii socodsiiyo arrimaha doorashooyinka loona gabagabeeyo Ra'iisul Wasaare Roble waxaa ka go'an in 14ka bisha aan ku jirnay Abriil la dhaariyo xilibanada mana dhici karto iyagoo maqan xilibanada Koonfur Galbeed in dhaarin ay dhacdo sidaasadeed waxa uu doonayaa Roble in marka hore uu qanciyo lafta gareen si xilibanada uu ugu ogolaado in ay qaataan shahaadada qaybna ugu noqdaan xilibanada la dhaarinayo markaas kadibna ay dhacdo doorashada gudoonka iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha sidaas ama doorashada loo soo gabagabeeyo laakiin lafta gareen oo la rumaysan yahay in si weyn uu la safan yahay madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku xujeenayaa Roble ama uu sheegayaa in marka hore uu fasaxo kuraastiisa iyo sidoo kale in la fasaxo kursiga Fahad Yasiin Haaji Daahir oo qayb ka ah caqabadaha hortaagan doorashada dhameystirkeeda danka kalena hadii aan eego diyaar garowgii ugu dambeeyay ayaa waxa laga dareemayaa magaalada Muqdisho gaar ahaan xeryaha ciidamada militariga kuwaas oo isugu diyaarinayaan u dabaaldegga maalinta ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo ku beegan 12ka bisha Abriil kuna asteysan maalinta talaadada ah ee soo socota ciidamada xoogga ayaa dhamaan heegan la geliyay lana diyaariyay iyagoo soo bandhigi doona dhoola tus heer sare ah kuwaas oo ku muujinayaan tababarada casriga ah ee qabaan iyo sidii ay ugu faraxsan yihiin inay u dabaaldegaan maalinta ciidanka xoogga Soomaaliyeed musharaxiinta mucaaradka ayaa badankood waxay su'aal geliyeen maalinka 12ka Abriil iyagoo sheegay in arrin kale ay ku hoos duugan tahay taasoo ah in madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqi doono in xaalad degdeg ah oo dagaal dalka uu ku jiro lana dagaalami doono Al-Shabaab sidoo kalena waddanka uu yahay mid ciidanku ay qabsadeen oo militariga ay maamulayaan waana arrinta sidoo weyn ay uga cabsi qabaan musharaxiin qayb ay ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo midig musharaxiinta ka mid ah sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo ka digay in maalinkaasi la xuso waxayna sheegeen in arrinta sida loo maleynayo si ka duwan ay isku bedeli doonto madaxweyne Farmaajana uu doonayo in talada dalka si militari ah oo xoog ah uu ku qabsado ugu dambeyntiina hadii aan eego ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ee hadda howlgalka ADMIS ka qayb qaadanaya ayaa waxay gabi ahaan bixireen xerada xalane waxayna sheegeen in ilaa iyo muddo 6 maalmood ah bandow ay ku soo rogeen lama oga sababta dhabta ay arrinkaasi ka dambeysay laakiin waxay ku soo beegmaysaa iyada oo dhawaan ra'iisul wasaare Roble uu sheegay in dalka uu isaga baxo argagii midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya Francesco Madeira taasoo sii xoojisay xiisadda ka dhexaysa labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha madaxweyne Farmaajo ayaa dhinkii sidii ima diyaarada dalka laga saaray isagoo sheegay in uu sii wadan doono hawshiisa ay lana sii shaqeyn doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale dhawaan war ka soo baxay gudoomiyaha midowga Afrika Muuse Faqi Maxamed ayaa waxaa lagu sheegay in Madeira uu qayb ka sii ahaan doono howlgalka ADMIS ee Soomaaliya uu joogaan ciidamada nabad ilaalinta ee Afrikaanka ah ee u dhashay wadamo ay ku jiraan Burundi iyo Uganda waxa uuna sheegay Muuse Faqi Maxamed inuu kalsooni ku qabo Madeira howlgalkan halkaas uu ku sii wadi doono taas oo arinta sii xoojisay waxaana markaas kadib talaabo qaaday ra'iisul wasaare Roble xafiiskiisa kaas oo isaguna sheegay in gabi ahaanba dalgalka ay ka laabteen iyo dalku joogaba Madeira dalkana uusan soo geli karin maadaama uu ku sugan yahay Nairobi oo dalka Kenya ah warka doonaa wararkaas wixii ku soo galay halkaan kala socon doonta la socod warka xiga ee dhanka wararka